مناسبة وينو لغو حريق جرية حرونتا كيتكا غاسكا ابنادر غاس ترمينال ليميد او غيبكا حرونتا كيتكا شدالكا اسمالي فيول كمبني لغونا كيدين دونا غاسكا عنتادا لغو كريو اي تمرتا ايا لغو قبتاي مغالا دا مغدشو حرونتا نو لو هير جليسي دي لغو مارمي لها جريد دا ديرتا ايا هرمارينتا تمرتا دلكا ايا وحا حريق جرية مدحوينها جمهورية دا فدرالكا سوماليا مداني حاسا الشيخ محمود وحانا كاقب غالي وسيرو حلبانا كاترسان لبدا أقل قدوميها قوال كبنادر أهنا دوقا مقدشو قدوميها روكتا قناعسيقا مسوليين إمرت شرف كالدوان وغورين وحا مناسبة دا كهدلي مامولاها سومالي فيول كمبني يا بنادر غاز إسماعيل عبدالله سياد قوني إساقو أوفا فاهين كبحية وجيتك اللو أساسي حرون تكيتك غاز كيا بنادر تيرمينال وجيتك مشروع وإن لهلو غاز جوكتا وعنتو لو كريو oo daboli kara baahida ballaaran ee loo qabo gaaska cuntada isla markaana ay iibsan karaan dadka oo dhan upper class middle class iyo lower class lana gaarsiiyo degmooyinka tuulooyinka dalka oo dhan si dhirto noogu badbaado iyadoo la sameynayo wacyi gelin dadweynaha oo ah in isticmaalka gaasku ka sahlan yahay xaabada dhuxusha kana qiimo jaban yahay dawladdu waxaan ka codsanaynaa inay gaaska u sameeyso canshuur dhaaf waxa kale oo ka codsanaynaa meediyaha qaranka inuu dadka ku dhiirigeliyo ama ku wacyigeliyo isticmaalka gaaska si aan uga gudubno xaabada aan waqti badan shida jirnay taasoo faa'iidadeedu ay aad u yartahay marka loo barbar dhigo gaaska cuntada mudan madaxweyne mudanayaal marti sharafta dhammaantiin waxaan idin leenahay soo dhawaada sidoo kale gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho yuusuf xuseen jimcaale gudoomiyaha rugta ganacsiga maxamuud cabdikariin cali gabeeri iyo maareeyaha dekedda axmed maxamed washington oo goobta ka hadlay ayaa soo dhaweeyay xaruntan lagu keydinayo gaaska kadda banaadir gas terminal limited ay maanta soo gabagabeysay noona daah furtay iyadoo labadii markaba oo reysana dejisay ay maanta halkaan ay nooga daah furtay lagana reystay shidaalkii la soo dooni jiray oo la soo dooni jiray waa alxamdulillaah waana farxad waxaa kaloo farxad ah mudan madaxweyne in ganacsatadeenu ay isu diyaarinayso inaan goboladeena aan ayada laftigeeda la gaarsiiyo LPG gaaskan oo gaaska cuntada ah si dhirteena ay u badbaado sababtoo waxa u jeedaan dalkeena dhuxusha marna waa laga dhoofin jirna marna waa shidan jirna laakiin hadda xamar waxaad moodaa boqolkiiba lixdan waxa la isticmaalaa LPG gaaskan oo loo isticmaalo cooking gaaska marka horta waxaan u mahadcelinaynaa Bahadir gaas oo iyadu iyo iska kaashatay ganacsada inay maal geliyaan mashruucan lagu soo kordhiyay degmada Muqdisho oo ah kayd ka gaaska howlaha baaxadda leh ee rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir doorkeeda ay ka qaataana waa uga mahadcelinaynaa aniga waxaan kusoo koray laakiin xilmaan qaali ay goor martay dhuxul iyo qor ayaan kusoo korna maanta diilayna hal keenay xataa la soo heli ma meel qor laga guray xataa lama hayo marka gaaskaaba la isugu imaan doonaa laakiin gaaska dadka loo raqiisiyo dhankooda xilibaan qaali cali shire iyo wasiirka badroolka xukuumadda federaalka soomaaliya cabdirasaaq cumar ayaa shirkaddan gaaska ugu baaqay inay qiimo macquul ah ka iibiyaan bulshada soomaaliyeed horta waxaan rabaa oo rabaa codsi inaan u soo jeediyo wasaaradda maaliyadda iyo madaxweynaha halkan fadhiya guddoomiyaha iyo wasaaradda iyo wasiirada dhan waxaan rabaa inaan u soo jeediyo maanta inuu ka raqiisnaado gaasku inuu ka raqiisnaado dhuxusha meesha laga gado $10 jawaanka dhuxusha ah $5 in la iibiyo gaaska rationiska petroleumka in la dhameystiray lana rabay in la dhaqan geliyo waxaan ka codsanaynaa oo aan ku boorinaynaa shirkadaha ay ka mid yihiin shirkadda SFC iyo shirkadda Banaadir Terminal labadaba inay naga saacidaan dhaqangelinta regulation iskaas ugu dambeyntii madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo abaalmarin guddoonsiiyay mas-uuliyiintii hirgeliyay xaruntan ayaa ugu dambeyn kelmadiisa qaatay isaga oo sheegay in xarunta keedka Banaadir Gas Terminal Limited ay muhiimad weyn u leedahay dalka waqti dhowna lagu shubi doono gaas laga soo saaro gudaha dalka himilada shirkaddan iyo mas-uuliyiinta halka ka hadashaba ay ku hadleen ayaa dalka oo dhan in uu gaaro isticmaalka gaaska in ay xaqiiqoobi doonto hadii la yiraahdo 2015 iyo 2024 waa 10 sano ku dhawaad meesha lagu soo gaaray haday tahay ama kaydka shidaalka haday tahay iyo gaaska maanta la bilaabo wax aad iyo aad loogu faano dawladdu
ماشان هل دولار على قاد جرا هل دولار يو لباتن سنت هل قاد هديليرة بريت لما ميديه إنه أشدنانا مركا اسمه قبطة سداس اسمه قبطة عشورة عم بحنه أدي كده الدولة دنا هلا لحساب تما مركز هلا لحساب تما عشورة إني حقيقة بحذي هل يراد وحنا رجينينا وأن دارينا إسلام مالن دار أنا هين غاز كهام كان لغز شو بايو غاز سومالي كصبح إنه نقطة دي اللي يرا مركا وقت في عن إمال في عن أيام حقوق هاي كيد كان كي مدي تاسنا وأقنا كل كي إنه كجرو فرصة مدي لعكتي ربيتان كي كل رشدي وحبذنا أنا قدمنا أنت أصلا محقوق هاي ويلينا دي اللي يرا ده فوقيسيس فرحنا هدي أدي كده لالك مدي ويورو يوكي كندا أستراليا أما نيوزيلاند حوالي ده وول ريميت وحاي فريكا لكتا دامان لعقها لو قدر بريمير ولا أيضو كو غاريس إنكير شان دقيقة كفاية سفر صدان ولعقها قدر إهر كاي إيدتك عجعش هاي بريمير ولا